waxaa saakay guud ahaanba laga ciiday waddankani South Africa. Soomaalida ku nool waddanka South Africa ayaa saakay u dareeray laba goobood oo lagu dukado salaadda ciida oo hore loogu cayimay. Dadweyne isugu jira caruur, haween iyo weliba dad da'ah oo aad u libisan isla markaana si aada ugu soo diyaar garoobay oogidda labada rakacdood ee salaadda ciida ayaa saakay isugu soo baxay xaafadda Bilfil ay Soomaalidu ku badan tahay. Dadweynaha qaar ayaa ku dukaday masjidka Ahlusunna halka inta kalena ay ku dukadeen barxadda weyn ee Shoobaraydka isla xaafadda Bilfil ee waddankani Koonfur Afrika. Dadweynaha aad u fara badan oo ka kala yimid deegaanada kala duwan ee ku xiran magaalada Cape Town iyo duulooyin ku dhadhow ayaa ka soo qayb galay salaadii ciidda, waxaana salaadii ciidda ay ku dukadeen barxadda weyn ee lagu magacaabo Shoobaraydka oo ku dhow xaafadda Bilfil ee Soomaalidu ku badan tahay. Waxaana salaadii ciidda markii soo gabagabowday dadkani oo kala duwanaa ama ka koobnaa dhalinyaro, haween, caruur iyo weliba dad ah, aanu la dhexmarnay mikrofonka Royal TV ayagoo isdhaafsanaya erayo wanaagsan oo ah ciid wanaagsan, hambalyo hambalyo iyo weliba erayo kala duwan oo isku hambalyeynayaan. Waxaanu la qaybsannay dareenkooda, waxaanu la dhexmarnay mikrofonka Royal TV. Waxaan aad ugu faraxsanahay munaasabada ciidda meesha ka dhacday. Inkastoo adduunweyne shay laga iiday, haddana haddaan reer South Africa maanta aan iidnay, farxad weyn ay tahay anoo fursadda uga faa'iidaysanaya qaaliga ah inaan halkan ka salaamo familkayga, saaxiibaday, hadday noqon lahayn reer South Africa iyo hadday noqon lahayn dadka adduunka kala joogaba. Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan wada salaamayaa dadka Soomaaliyeed oo adduunka meel walba ay joogaan. Ciid wanaagsan baan leeyahay. Dadka Muqdisho ku dhawaateysan, Ilaahay dhibka ha ka qaado dhammaan. Waxaan wada salaamayaa inta igaranaysa intaan igaranaynbo 114 baad idin salaamayaa. Ilaahay culayska iyo dhibka Ilaahay idin ka qaado. Ay walaay cabaare iyo iska jireen, ay haddana xabaday iyo dhibaatooyin iska badan ay iska jiraan. Ilaahay cadowga idin ka qabto. Ilaahayna caafimaad haadin sii. Ciid wanaagsanaan idin leeyahay. Hooyada magacaygu waa Muxuddiin Maxamed Cabdulle. Halkaan waxaan ka salaamayaa hooyadeena Aasha Guray. Waxaan kaloo halkaa ka salaamayaa aabe Maxamed Cabdul Guray, walaashay Ibrahim Maxamed Cabdulle. Dhammaan reer Guray meel walba joogaan, ciid wanaagsan ayaan idin leenahay. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Dhammaan ummadda muslimiinta dhan waxaan u tahdiinaynaa ciid wanaagsan baan leeyahay meel kastoo joogaanba. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyada Xaliima Sharif Cumar, walaalkay Muxuddiin Maxamed Shuuriye, walaashay Ardi Maxamed Shuuriye, walaalkay walaalkay Xasanuun Maxamed Shuuriye, dhammaan reer Maxamed Shuuriye meesha ku sugan yihiin oo dhan waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meesha ku sugan yihiin oo dhan. bacdi dalikana waxaa mahadsan mujtamaca qaybihiisa kala duwan. gudbinayaa mahadcelin iyo tahniyad aan leahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka aqbalo waajibkii aad gudateen. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan eheladeyda iyo qaraabadeyda meel kasta ay ku nool yihiin. Ool muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan halkan kale ka salaamayaa reejoor meel kasta ay joogaan. Afrika ayaa maanta ciiday xilli guud ahaanba caalamka intiisa kale shalay laga ciiday. ciid wanaagsan Soomaaliyeey meel walba aad joogtaan. Dabcan waa Cabdillaahi Maxamuud Amiin Cabdillaahi Qorshe, Royal International TV, Cape Town, South Africa.